ururka nuseej ayaa maanta xusay maalinta saxaafadda adduunka oo ku asteysan 3 May. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Suleiman Raage. Ururka qaranka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee nuseej ayaa maanta xusay maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka, waxaana ururka uu hambalyo u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Wafdi ka socda ururka nuseej ayaana ka qayb galaya xuska maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka ee hay'adda UNESCO ku qabaneyso magaalada madaxda dalka Namibia ee Windhoek. Ururka nuseej ayaa sheegay in sanadkii la soo dhaafay ee 2020-kii uu ahaa mid wariyaasha Soomaaliyeed ee la kulmeen caburin iyo xadgudubyo aan kala joogsi lahayn oo ka dhacay dhammaan maamulada dalka ka jira. Sidoo kale, nuseej waxay soo bandhigtay maanta warbixin sanadle ah oo ka hadleysa tacadiyada loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed. Warbixinta ayaa qeexaysa in sanadkii la soo dhaafay 2020-kii la dilay 2 wariye, halka 33 wariye oo kale loo xiray sababo la xiriira shaqadooda saxafadeed. Xogeyaha ururka qaranka ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee nuseej, Cumar Faaruq Cismaan, ayaa si xoog leh uga hadlay tacadiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo uu sheegay in nuseej ay diiwaan gelisay 148 xadgudub oo ka dhan ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Sanadkii la soo dhaafay, xorriyadda saxaafadda iyo xaqa wariyaashu ay leeyihiin inay si xor ah oo madax bannaan ah ay u gutaan shaqadooda waxay la kulmayeen caqabado aad u weyn. Sanadkii la soo dhaafay waxaa la dilay 2 wariye, waxaa la xiray 33 wariye oo dhammaan gobollada dalka oo dhan lagu xiray. Nuseej waxay diiwaan gelisay 148 dhacdo oo ka dhanaa xorriyadda saxaafadda. Taas waxay ku muujinaysaa dhibaatada aan kala go'an lahayn ama kala joogsiga lahayn ee loo geysanayo wariyaasha iyo xarumahooda warbaahinta. Sidoo kale, Cumar Faaruq oo ka hadlay muhiimadda xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee 3 May ayaa dhinaca kale waxa uu dowlad goboleed dalka ka jira ugu baaqay in ay ilaaliyaan xorriyadda saxaafadda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulada dalka ka jira oo iigu horreysa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka Somaliland in la joojiyo caburinta iyo cagajugleynta loo geysanayo wariyaasha, in si buuxda loo damaanad qaado amniga iyo xorriyadda saxafiyiintu ay leeyihiin, inaan marnaba la khatar gelinin badqabka wariyaasha. Waxaan arkaynaa weeraro abaabulan oo ka dhan ah saxafiyiinta, gaar ahaan loo isticmaalayo hay-adaha sharciyad fulinta, hay-adaha sharciga, si loo caburiyo wariyaasha. Waxaan cod dheer aan ku leenahay waa in la joojiyo caburinta, cagajugleynta iyo handadaadda loo geysanayo wariyaasha. Wariyaasha Soomaaliyeed waa indhaha, afka iyo dhagaha bulshada Soomaaliyeed. Ma istaahilaan in marna la caburiyo ama cagajugleyn loo geysto. Maamulada dalka ka jira, ugu horreysa dowladda federaalka, waxaan mar kalenta ugu baaqaynaa in wax laga qabto dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah wariyaasha ee sida joogtada leh ee u dhacaya. Nuseej waxay mar walba u taagan tahay difaacitaanka wariyaasha, marna kama leexan doono inaan ka hadalno tacadiga iyo caburinta loo geysanayo wariyaasha meel kasta oo dalka ah. Waxaan aaminsannahay xorriyadda saxaafaddu inay tahay xuquuq aasaasi ah oo dastuuri ah oo dastuurkeenna uu dhigayo, shuruucda caalamigana ay jidaynayso. Marna ma aqbali karno in wariyaasha loo diido in ay xuquuqdaas dastuuriga ah ama xuquuqdaas caalamiga ah ay ku naaloodaan. Salaaman Xaaji Cabdiraage, Soomaali Cable, Muqdisho.